دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ومانتا جنكي دمبسو غاري مجالا دبورا مي حرنتا قبل كاودل ايا وحو سيتو سوتي هويغو كدغي هي مجالا دبورا ما شيخ عبد الله شيخ على الجوهر قدومي دكتور محمد عبد الله عيرو ايا وحو دمبال تعسيه ولو داغي قويس كراش على الجوهر يا قرنكي وكب حيا الله ونحرسته انجنير عبد الله الشيخ عبد السلام شيخ على الجوهر ومانتا اسبلارن لوغو سميهي غودها مغالده بورما وحنا اوغو هورنتي با هلكاسي كا هادلي شيخ بلدكا غوبلدا غلبيدكا سوماليلان شيخ عبد الله الشيخ على الجوهر اسغونا كا غودومي دمبالكا تعسيدا waxaan xariista marxuumka qaaliga ahaa ee naga baxay qof kastaaba waa u dhiman doona haduu maalin dhiman lahaana maalintii ugu khayr badnayd buu dhintay caraf ahayd gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan waa saaxiibkay aan meelan hortaba isku baranay waxa ugu horeeyay Makkah iyo Muna iyo Carafat maanta kale ayaan Carafat ayaan wada fadhinay waas barashadeedi ugu horeeyay isagoo haduu qariyaan u dayday weyn baan hayo qarin ma aya 499kii iyo haydum dadan baa laga joogaan yar ma Cabdiraxmaan naftiisa waa qulayna daba jabinaya weeyaan marka Cabdiraxmaan waa nin qaali runtii waxaan u arkaa anigu inuu ka mid yahay dadka yar ee farakutiriska ah ee u qalmi kara hoggaamin ummadeed iyo dal hoggaaminkiiba u qalmi kara inuu kamid yahay baan aniguna aan qiraya ummaduna ay ogtahay marka tacsida uu noo keenay baan dhamaan ka gudoomay aabihi iyo waalid waalidkiisa ah oo iga weynaa oo Xaaj Cabdiraxmaan Sheekh Cali Jowhar laakiin gaar yar uriyana iyo qoyskii Reesh Cali Jowhar dhamaantood tacsida aan ka gaarsiina waan idinka gudoonay aad baad u mahadsantihiin Allah waxa intaasi kadib isaguna waxa hadalka qaatay gudoomiye Dr. Maxamed Cabdullaahi Ciro waxana uu tilmaamay maanta waa maalinta Carafa la taagnaa dhamaan shucuubta Islaamka ay taagnaayeen barina waa ciid marka ciidda waxaan ku salaamaynaa shacabiga Islaamka meel kasta ay joogaan waxaan kala halkan u imey inaan tacsiyeeyo walaalkeen inaga baxay ee nagu qaaliga ahaa injineer Cabdullaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jowhar oo saaki soo gaari waayay SCC asayey shee aan jecelahay inaan dhamaan qoyskii uu ka baxay ee Sheekh Cali Jowhar dhamaantood iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo saaxiibadii iyo shacabiga reer Soomaaliland ba aan ka tacsiyeeyo iyadoo si weyn aaskiisii loo qadariyay looga soo qayb galay waxaan ku faraxsanahay in Sheekh Albaladkii uu dhinacayga taagan yahay Sheekh Albaladka taariikh weyn ma naga dhaxayso xaramkan isku baranay marka waqti fogna way haydo dhalinyarada u sheegi maayo laakiin waqti fog bay hayd sabir iyo iman dhamaantay Ilaahay naga siiyo gudoomiyaha xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan oo ka soo taasiyay isagoo hor socda dhammaan xisbiweynaha wadani tacsidiisa isagoo sida ayuu ka soo tacsiyay Sheekh Albaladka annakuna aad iyo aad baan uga tacsiinay dhammaantayo Sheekh Albaladkuna waa jooga aad iyo aad baan geerida naxinta leh Ilaahay jannatul firdawsa ka sigaastaba atay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa la filayaa in salaada ciidda uu kaga qayb galo magaalada Boorama